بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدة وادة أصحاب تاين أنه حرن وحان فيلا إن هذا عافي ماد غبتان. الحمد لله أنا سيدة وكل وان عافي ماد غبا وحان مانت إذن ودنا عشري آدي عشري كونفرسيشن أموضة شاكيسية آدي آدو حساب بدن مركا إن شاء الله إنا كفاية دانتا أنه إذن رجينا إن شاء الله كونفرسيشن وودة شاكيسي كونفرسيشن وودة شاكيسي فلان هدي إيتا مركا مركي كوغوري أما booqashada di koowaad waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartid haddii aad horan ugu xirnaan insha Allah inaad like iyo share tabaca ku qabato insha Allah waxaana marka how often do you read books how often sidee badanaa read aad u akhrisaa adiga books buugaagta how often do you read books buugaagta ilaa sidee badanaa aad u akhrisaa buugaagta wuxuu leeyahay marka B ayaa u jawaabaya I read books waxaan akhriyaa buugaagta almost every night habeen waliba almost every night maxaa habeen waliba ayaan akhriyaa before I go to bed intaana seexan ka hor before I go to bed intaana sariirta aasan ka hor ama intaana seexan ka hor okay waxaa la marka what is your favorite type of book what is your favorite type of book book nuucee ayaad ugu jeceshahay favorite waa ugu jeclaasho type na waa nooc marka buug noocee ayaa ugu jeceshahay ayaa leh waxaana marka I love waxaan jecelahay reading inaan akhriyo about different cultures dhaqamada kala duwan wax ku saabsan about wax ku saabsan different cultures maxaa waaye culture waxa la dhaqamada marka dhaqamada kala duwan ee adduunka ka jira wax ku saabsan inaan akhriyo ayaan jecelahay okay what can you learn from books buugaagta maxaa ka baran kartaa marka waxa aad ka baran kartaa maxay yihiin wuxuu ku leeyahay marka books buugaagta can broaden waxay ballaari karaan my horizon garaadkayga about thousands wax ku saabsan kumanaan of things oo sheyaal ah oo around the world caalamka yaal maanaa kumanaan shay oo caalamka yaallo ayaa maskaxdayda ka baranaya ama ku baranaya marka waa maskaxdaya ii ballaaranaysuu leey and books buugaagtana also macnaha my best friends waa saaxiibadayda ugu wanaagsan macnaha saaxiibada aan leeyahay kuwa ugu wanaagsan marka wuxuu leeyahay waa buugaagta okay where do you read books buugaagta halkee baa ku akhrisaa intee meesha aan ku akhriso buugta waa halkee wuxuu ku jiraa marka I read books at home guriga ayaan ku akhriyaa sometimes mararka qaarna in the library maktabadda ayaan tagaa ayuu leeyahay marka marna guriga ayaan ku akhriyaa marna maktabadda ayaan tagaa ayuu leeyahay okay waxaa la marka what is the most interesting book What is the most interesting waa ke buugga ugu xiisaha badan leh you have ever read or wiliga aad akhrisay you have ever read maxaa waaye buugga ugu xiisa badnay oo wili aad akhrisay ama ebedka aad akhrisay ka yahay wuxuu leeyahay marka I think waxaan u malaynayaa that would be an unique nibal marka waa buug magaciis waa a book written by about laga qoray the country of nibal wadanka nibal buug laga qoray waa published in 1999 la daabacay published waxaa la daabacay 1999 marka buuggaas aniga ii wixiisa badan u leeyahay okay waxaa la marka how long does it take to you ilaa inta ay kugu qaadanaysaa to finish inaad dhameyso ee buug buug aad akhrinaysa inaad dhameyso inta soo bilowdo go ilaa intay kugu qaadanay wuxuu leeyahay well hagaag it depends on waxay ku tiirsan tahay the length dhererka of the book book goal maana buuga ila inta u dheerya ay ku xiranta but like it usually takes me waxay ugu qaadanaysa a week isbuuc to finish in aan dhameeyo e ta 300 page book book oo 300 page ka kooban adiga hal isbuuc ayaan ku dhameeyaa hule okay su'aal kale la weydiiyo waxa la do you usually bring books mar walba buugaagta ma soo qaadataa with you adiga when you travel marka safreysa buugtaada ma qaadataa Do you usually badanaa bring books with you? Buugta ma qaadataa when you travel marka safreyso? Yes I do. Ha waan qaadaa hule. When I am at the airport markaan airport ka joogo or ama bus station ama busayjada gawaarida laga raaco ama basaska markaan joogo wuxuu leeyahay I read waxaan akhriyaa books buugaagta to kill time si aan waqtiga ugu dilo macna. Waqtiga si aan ugu baabiiyo oo waqtigaaba oo meel cad iga dhamaanba wuxuu leeyahay intaan baska joogo ama intaan airportada joogo waan akhriyaa. Okay, is there any book store? Ma jiraan buugaag meel lagu gado or library maktabado in US area? Area-da ama halka aad degan tahay ma laga helaa? Unfortunately, nasiib daro. There are none
نيا ما يهوس وح جرجي قدو ما جرانو لي جرجي وح قدو لما هر مركا عادي يقول فيه مركا بوقت إن الأخير فضل مر والبوا مهم بوقت إن الأخير سد مر والبوا مهم سبته بحي تاي قف بقفك وكأخير سبني هاي وكم عنها مسكح وبلارسين هاي ونك جراد بني سبته بوقت وحالو قرا وح الله على وح دعيو دن أو هري وصعد الجري adiguna waxaad ka baranaysaa waxa dhici doona macna qaabkeen noqonayaan inta badan waa laga tusaale qaataa marka insha Allah cashirkan halkaas ayuu noo eegay inuu xiiso leeyahay aan rajaynaynaa insha Allah marka halkaas ayuu noo eegay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.